شريف شيخ احمد ايا دولد فدرالك سوماليا او باقي ان انا لا سياسدين كورونا فيروس مدحويني هوري اي دولد دي كوميل غارك سوماليا شيخ شريف شيخ احمد انا قدوميا مدش حزبيه دخرن ايا او باقي مدحده دولد ان سن سياسدين عذورك كورونا فيروس او سي ود جرا لوغه هرتغو شيخ شريف او شير جرايد كو قبت مغالده مقدسه ايا كو باقي ان عذور كان اسين من نمله اي ددك سوماليد او هرتغان وها اون او باقي دولد فدرالك ان اي ودا شقين لا سميسو مامول غبلديده لو نمي وبسي ودجرا عذر كان ان لوغا هرتغو شيخ شريف ايا سيدو كلا اوغو باقي بيش عالم كيني خاتان كالينتودو كو ادن سيدي عذر كان لوغا هرتغي لها او اغابكي لو باهنا ايكو هرتغ يدا وينت عذر كان اي دالك سو غارسيان لانا هيلو دقالا لوغو عاوية حالة دا ادك ايكو جيران ادتك سوماريات دولد سوماريا ايا كو دا واغدي انو وقردي اتيرا دا دادكو سوري تا عذر كا كورونا فيروس waxa uuna gaari ilaa 60 ruux kadib markii wasaaradda caafimaadka ay shaacisay in 35 qof oo cusub laga helay cudurkaasi dhanka kale ra'iisul wasaare khair waxa uu amar siiyay wasiirada qorsheynta arrimaha gudaha iyo gargaarka kulan ay qadka internetka ah ku yeesheen xubnaha gudiga qaran ee ka hortaga COVID-19 ayaa looga hadlay wax ka qabashada xaaladaha taagan dadaalada nabadbaadinta muhiimada ay leedahay wacyigelinta bulshada iyo gargaarida dadka u nugul cudurkan oo ku yeelanayo saameynta dhaqaale gudigan ayaa kulankan ku soo bandhigay warbixinadii ugu dambeeyay ee xaaladda COVID-19 ee dalka dadaalada loogu jiro xakamaynta faafitaankiisa caqabadaha iyo fursadaha jira waxaana la isku raaciyay in la dardargeliyo dadaalada socda hanaan jir ah oo loo abaaro ka hortagida qatarta bulshada uga iman karta cudurkan saf marka ah ra'iisul wasaare xasan cali qeyro oo shirka gudoomiye ayaa faray wasiirada qorsheynta gargaarka iyo arrimaha gudaha in hay'adaha dalka ka howlgala ay ku wargeliyaan in ay gargaaraan dadka danyarta ay dhibaatadu ka soo gaareysu saameynta COVID-19 ganacsatada soomaaliyeed ayuuna ra'iisul wasaaruhu ku cusaday in ay qaybtooda ka qaataan kaalmeynta dadka u nugul mudane xasan cali qeyro ayaa sidoo kale gudiga faray in ay sare loo qaado wacyigelinta bulshada iyada oo ay qayb qaadanayaan culimada dhaqaatiirta iyo dhammaan dadka indhaha u ah bulshada si dadka Soomaaliyeed ee wax badan uga ogaadaan cudurkan ayna qayb uga noqdaan dadaalada lagu xakameynayo guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19 oo dadaal xoogan ugu jira guuleysiga cudurkan dunida dhibaatada ba'an ku haya ayaa ku guuleystay fulinta qorshayaal badan oo ka qayb qaadanaya yareynta faafitaanka cudurkan isla wararka la xiriira cudurka coronavirus ee arrimaha Soomaaliya ayaan ku gudu jirnaa isbitaalada Muqdisho xog hoose aanu helayna waxa ay sheegayaan in ay joojiyeen qaabilaada bukaanada cusub xog ay heshay dabagalka wararka ayaa sheegaysa in inta badan isbitaalada magaalada Muqdisho ay sida gaarka loo leeyahay ay joojiyeen qaabilaada bukaanada cusub ee isbitaalada yimaada wararka aanu helayna ayaa sheegaya in maamulada isbitaalada ay ilaaladooda ku wargeliyeen in aysan soo daayin bukaan cusub xitaa dumarka foosha ah sabab la xiriira cabsida cudurka coronavirus dhowaan dhowr qof oo hadda ku xanuunsan Muqdisho ayaa tagay isbitaalada qaar waxaana loo sheegay in aan la qaabili karin sabab la xiriirta cabsida coronavirus oo dalkan ku sii baahaya isbitaalada difeer iyo aadan cadde ayaa la xiray kadib markii lagu arkay kiisaska COVID-19 waxaana ku dhacday khasaare sababtoo ah bukaanadii dhan ayaa ka baxay oo kuwa cusubna kuma dhiiran karaan marka sidaasi ayay ka baqeen oo kuwa kale ayuu yiri mid ka mid ah dhaqaatiirta Muqdisho oo la hadlay dabagalka wararka hadda Muqdisho isbitaalada waaweyn ee sida gaarka loo leeyahay ma jirto bukaano cusub oo ay qaabilayaan waxayna arrintan halis ku tahay caafimaadka dadweynaha qaar ka mid ah dadka xanuunsan ee loo diiday daryeelka ayaa hadda lagu daweynayaa xaafadahooda kadib markii loo keenay dhaqaatiir ay qaraabo yihiin waxaana dowladu loogu baaqay in arrinkan xal u raadiso dowladu Soomaaliya ayaana sheegtay in 60 qof uu ku dhacay COVID-19 gudaha Soomaaliya iyadoona tiradii ugu badnayd kaliya la xaqiijiyay saacadii aanu ka soo gudubnay oo ah 35 qof taas oo wadarta guud ka dhigaysa 60 qof maxaa ka jiray intalihii sirdoonka Soomaaliland xil sare looga dhiibay saldhigga Turkiga ee Muqdisho talihii hore ee sirdoonka Soomaaliland General Jaamac Maxamed Bootan ayaa markii ugu horeysay ka hadlay warar sheegaya in uu xil sare ka helay saldhigga weyn ee Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho General Jaamac Bootan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in xil looga magacaabay saldhiggaasi uu leeyahay Turkigu isagoona si adag u beeniyay wararkaasi oo uu ku tilmaamay been abuur Bootan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu sharciga la tiigsan doono ciidii faafisay wararkaasi
oo uu ku tilmaamay been abuur, isla markaasna uu xusay in ujeedo gaar ah laga leeyahay arrinkaasi. Anigoo ah General Jaamac Maxamed Bootaan oo ahaa taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliland, waxaan caddeynayaa in aanan waxba ka jirin wararka la qoray ee sheegaya in aan shaqo sare ka helay xarunta saldhigga ciidamada Turkiga ee Muqdisho oo ku yaala oo aan qaatay dhalasho Turki ah, waana beeninayaa warkaasi, ayuu yiri General Bootaan. Wuxuuna intaasi sii raaciyey, xamarna ma tegin, xilna uma doonan, waxbana kama jiraan wararkaasi oo ah kuwa been abuura, ciddii sameysa wararkaasina waa lala xisaabtami doonaa oo sharciga ayaa lala tiigsan doonaa, waana kuwa ujeedo gaar ah laga leeyahay. Waxaana xusid mudan in General Jaamac Maxamed Bootaan oo bishii hore ee Maaj uu madaxweyne Muuse Biixi ka qaaday xilka taliyaha sirdoonka Soomaaliland uu isla markiiba u baxay safar dibadda ah. ciidamada ammaankana waxay Muqdisho ku xireen wariye caan ah iyo faahfaahin ka soo baxay xarigiisa. ciidamada booliska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku xireen wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah agaasimaha ku xogeenka idaacadda Goobjoog, sidoo kalena ah wariye wax ku qora websaydyada iyo baraha bulshada. sida aan wararku ka helayno, wariye Gurbiye ayaa looga yeeray saldhigga degmada Hodan, waxaana la sheegay wariyaha la xiray markii uu xaruntaasi tagay iyadoo oo wali aan la shaacin sababta loo xiray. agaasimaha idaacadda Goobjoog Hassan Maxamed Maxamuud ayaan xaqiijiya xarigan magaalada Muqdisho loogu geystay wariye Gurbiye, waxa uuna xusay agaasimaha in aanu wali loo sheegin sababta loo xiray wariyaha. wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ah qoraa xirfadle ah ayaa mararka qaar qori jiray warbixino iyo sidoo kale dhacdooyin ee dhibsadaan dowladda nabad iyo nolo, waxa uuna wariyaha marar badan qoray warar aysan dowladda jeclaysan. qaybii dambe ayaanu ku sii siqeynaaya madaxweynaha Hir Shabeellena waxa uu ka dhawaajiyey doorasho uma soo jeedno ilaa COVID-19 dhinac noo dhaafo. madaxweynaha maamul goboleedka Hir Shabeelle Maxamed Cabdi Waare oo wareysi siinaya BBC-da ayaa sheegay in ilaa iyo xaaladda cudurka coronavirus dhinac u dhacayso aysan u oolin talo ku saabsan doorashada dowlad goboleedkiisa. annaga hadda laba arrimood ayaa noogu daran maskaxdeennana, tamarteena iyo sidoo kale walwalkeena aan iskugu geynayna. midda koowaad waa saameynta caafimaad oo uu keeni doono cudurkan, alleha naga fududeeye. tan labaadna ee ka sii walwalka badanna waa saameynta iyo dhibaatada dhinaca dhaqaale oo ay ka dhalan doonto cudurkan. Waare oo hadalkiisa sii wata ayaa caddeeyey in waqtigan lagu guda jiro dhibaatada fayraska corona aysan faraha la geli doonin howlo ku saabsan doorashada, isagoona qodobadaasi qeexaya waxa uu yiri: alleha naga fududeeyo haddii aysan anagu dheeraanin oo uu dhammaado waqtiga doorashada la qaban karo. dabcan in uu alle naga fududeeyo ayaan rajeynaynaa, laakiin taladaasi ma ahna talo maanta noo taala, waa talo aan u geli doono si wada jir ah oo ka tashi ah waqtigii uu alle arrintaasi dhinac noo dhaafsiyo. madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaana dhanka kale xaqiijiyey in ilaa iyo hadda aanan arrimaha doorashada loo soo hadal qaadin wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. ugu dambeyntiina, bil gudaheeda ayaa 7 gabdhood lagu kufsaday Muqdisho iyo nawaaxigeeda. waxaa isu soo taraya kufsiga iyo xadgudubyada loo geysto dumarka Soomaaliyeed iyo caruurta ka yareer da'da qaangaarka. falal naxdin leh oo kufsi ayaana saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. ilaa iyo haddana ma jirto qof maxkamad loo soo taagay, sida ay sheegeen ehelada dadka la dhibaateeyey. ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa 7 bishan magaalada Janaale oo ay maalmo ka hor la wareegeen ku kufsaday gabar 13 sano jir ah iyo haweeney xaamila ah, sida ay sheegeen ehelka iyo mas-uuliyiin. guddoomiyihii hore ee degmada Marka Xasan Cumar Macalin ayaana warbaahinta gudaha u sheegay in dumarkan la kufsaday, sidoo kalena loo geystay jirdil iyo xadgudubyo kale. sidoo kale guddoomiye ayaa sheegay in gabdhahan axadii la keenay Muqdisho kadib markii 5 maalmood ee jiifeen cisbitaal ku yaala Marka, waxna looga qaban waaye xaaladda gabadhan 13 jirka ah. sidoo kale habeenkii axadda ayaa koox xubaysan waxay gabar 18 sano jir ah ka afduubteen degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, waxa ayna u geysteen kufsi iyo jirdil, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. ciidamada booliska Soomaaliya ayaana falkaasi ka dhacay Yaaqshid uu soo qabtay 2 eedeysane, halka kii ka dhacay Janaalana loo soo qabtay 3 askari. hore ayaa sidaan oo kale 2 gabdhood oo 3 jir iyo 4 sano jir kale ahaa waxaa kufsi loogu geystay degmada Afgooye, halka gabar 7 jir aheedna lagu kufsaday Ballanballe. bishii hore ayaa sidoo kale gabar lagu kufsaday magaalada Warshiq, taasi oo ka dhigaysa 7 kufsi oo bil gudaheeda ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyin
magaalooyinka Muqdisho, Afgooye, Janaale, Warshiq iyo Ballanballe. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay qasaaraha ka dhashay qaraxmiino oo ka dhacay degmada Kaaraan gaar ahaan xaafadda Jamhuuriya. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa wararku waxay sheegayaan in la damacsanaa gaari cad bilaa ah oo meesha mariyay, balse qaraxan ayaa dhacay markii uu gaariga gudbay. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen qaraxaasi in ay waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah oo meesha ka agdhowaa, sidoo kalena ay ku burbureen mootooyin bajaaj. Ilaa 4 ruux oo shacab ah ayaa la xaqiijiyay qaraxa inay ku dhaawacmeen. Lama soo warin wax dhimasho ah, balse dadka qaar ayaa xaaladooda ay liidata oo meesha laga qaaday. Al-Shabaab ayaana badanaa miinooyinka noocan oo kale ah waxa ay ku aasan wadooyinka ay maraan ciidamada dowladda.